salaadiinta uqaasha iyo wax garaad kamid kamida beelaha deegaanka gobolka Maroodije oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda Soomaaliland Hargeysa iyo shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay in la dhowro amaanka iyo waliba xasiloonida guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku baaqeen inay adeecaan una hoggaansamaan musharrixi ku guuleysta talada qaranka ee Soomaaliland salaadiintan iyo uqaashan oo arrimahaasi ka hadlay waxa ay yiraahdeen inaad dib ugu noqotaan oo aad wax u qabataan iyo deegaamadii aad ka dhalateen iyo degsiimooyinkiinni annaga wax faquuqa iyo wax dhiba xinafti siyaasadeed ee dalka ka dhacdayna waa mid nagu wada dhacday annaga iyo mujtamaca Soomaaliland si gaar ah inoogu dhacdayna ma jirto beeshuna ama beelaha iyagan muuse dhariyana xusbiyadaanu kala taageersanayn yar iyo weynba nin walba xusbigii uu taageersanaa ayuunbu ma aragtaa haddii ilahay beedankeeda le hadduu guulaystana uu la guulaystay haddii uu waayana waa la waayey xaqii uu lahaana uu gutay wax kale oo dhibaato oo jirta ma jirto saddexda musharaxna waa saddex nin oo walaalaa waa saddex nin oo isku hayba waa saddex nin oo isku guriya waa saddex nin oo isku qoysa waa saddex nin oo reer Soomaalilana saddexdooduna kursiga kumay wada fadhiisteen mid unbaa ku fadhiisan lahaa kii ilahay u qorun baana fadhiisanaya ku kalena fadhiisan maayo kii fadhiistaana qarankan ayuu madaxweyne u noqonayaa dhib badan baana hortaalla waxaananu weliba ilaahay uga bari doonaa inuu ilaahay kutalada dalka u dhiibo inuu garansiiyo oo uu ku ilhaamiyo sidii dhibaatooyinka dalka ku wareegsan ee dhinacyada badan leh uu uga dabaalan lahaa uga saari lahaana mas-uuliyadduna way culus tahay waa mas-uuliyaddana ilaahay hayna wada garansiiyo fidna wadayaashana ilaahay haynaga qabto dhammaanteenbana ilaahay in xaafadana dhowr habeenba rabshad ayaa ka taagnayd ilaahay unbaa kala qabootiyey teelo laysuma dhiganin ilaa toddobadii habeennimo iyo ilaa kowdii habeennimo ay socotay rabshad saddex habeen oo isku xiga wax teelo laysu dhigtayna may jirine ilaahay unbaa kala qabootiyey marka waxa weeyaan in dadkan fidmada wada oo manaaba may jirine waxay sidaadeen uun camal ka dhigto camal unbay ka dhiganayeenna way hahay imakana wuu iska soo afku haysaado in de qofkii haddii dadku wanaag doono wanaaggii unbay ku soconaysaa haddii si xumo la doono wuu sii soconayo xumo markaa in wuu iska soo afku haysaa waana tii laynoo sheegay natiijadii unbaynu sugaynaa taasina way soo afku haysaa soo jeedinayaa dadweynaha reer Soomaaliland gelin heen ku naaloonaynay dal adduunyada waaweyn ka jira oo maaragtay ka mid ah marka waxaanu farayaa dadweynaha reer Soomaaliland inantii ay ku naaloonayeen maanta aan kibir lagu tudmin ee ay adkaystaan nabadgelyada hadday cuqaal tahay hadday salaadiin tahay hadday siyaasiin tahay hadday saddex xisbi qaranba tahay waa inay adkaystaan nabadgelyada nabadgelyo ma jirayso nololna ma jirayso dowladnimona ma jirayso waxaan waalidka aad ugu adkaynayaa ubadkooda inay qabtaan nin waliba u garanaya nimihiisu wuxuu samaynayo inay qabtaan oo ay tallaabo ka qaadaan weeye ilaahay ammaankana ha inoo dejiyo ilaahay ama ilaahay waxaanu baryayaa in ilaahay ammaanka inoo dejiyo kii ilaahay saaray uu saaran yahay mid unbaa kursiga fuulaya waxa weeyaan in la kala xumaysto maaha dadku waa inay isdejiyaan waa inay ammaankooda ilaashadaan yaal sidaa uu suldaanku idiin sheegay waa runtiisa wax yar baynu noolahay inta yare aynu noolahayna waxa qurux badan inaynu ka shaqayno wanaaga iyo dhismaha inaynu ka shaqayno walaalayaal waxaan leenahay mujtamaca reer Soomaaliland wanaaga ha la ilaaliyo war wax yar inta naloo soo jiro ma ogina ha la ilaaliyo wanaaga nabadgelyada ha laga shaqeeyo waxriid maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa